qofka ilaahay ka baqo oo ilaahay ka cabsada, ilaahay markiiba faraj buu furahayaa. Hadday caafimaad darro tahay, hadday awlaad la'aan tahay, hadday faqri ay tahay, hadday deymo lagu leeyahay ay tahay, hadday cabsiyo wax soo waajahay ay tahay, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka taqiga ah ciriiri markuu galaba ilaahay faraj buu uga furaya. Waa ka ilaahay oranahaya, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilaahay ka baqa ilaahay makhraj buu u yeelahaya. Meel uu dhibaatada haysa uga baxa ilaahay u yeelahaya. Meel uunan ka malaysanahayna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka arsaaqaya. Haddaad ilaahay ka cabsati waxaa ogaataa arrimahaaga iyo umuurahaaga oo dhan ilaahay waa kuu fududaynaya. Boqol hawlood oo farihii ka batay oo aqabo weyday, haddaa ilaahay cabsidiisa la timaadeed, hal maalin iyo laba maalmood baa laga yaabaa ilahay inuu kuugu fududeeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay qofkii ka baqa ilaahay arintiisa fudayd buu ka dhigahaya, mid adduunya mid aakhiraba. Haddaa ilaahay ka cabsati waxaa ogaataa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa badbaadinayaa xasidka xaasidka xaasidnimadiisa. أعداد يا قال هذا الشرطة يا مكرجة أي ملاجة يان أي إلهي سبحانه وتعالى كابت بعدناه وك إلهي أرناه يا وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. هذا صبرتان وإلهي كعب سطان سرقول كودا يا هجرت يا وحيد ملاجة يان وحيد كذب يان ملح حيلا أيجب إلهي بهريري وهل أي سبحانه وتعالى وأينن ميلنا أوجب بحسن كره مرك إلهي عبسيدي سوحة اللي جوه لا قال هذا إن لوجا أتكاده وعلى وسرقول كيس وكف الشلمه أي إلهي عبسيدي سلوجو جارا مد وجوين إلهي عبسيدي سلوجو جارا وحويان الفوز بالجنة والنجاة من النار. إن قفكو جنة إلهي وكبجو ليستو نار تنا وكبت بعد تحسنا مد وجوين أيتا waayo qofka meel kasta adduunkan waa ka tagaya waa ka dhammaanaya. Ama xabadi ha ku dhacdo, ama gaari ha jiiro, ama asagoo xala iska hurdayo aamin ah wadnuhu ha istaago, waa kii taga la maxaalata. Gaal iyo muslim ma inkiri karaan, dhammaan waa tagayaan, qof diidi kala ma jiro. Markaa aad jeegtay maxaa ka dambeeya noloshaan yarta adduunyada? Waxaa ku bilaabanaysa nolol dheer oo dheer oo dheer oo ah imaa haawiye inaad ku dhacdid aadan weligaa ka soo sawaaqsan, nacuudu billaah. Wa imaa inaad nimco iyo raaxaysi aad heshid aadan weligaa dambe dhib yar aadan arag. Waa ka nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu baxo waa mustariixun iyo waa mustaraaxun min, mid raaxaysanahaya iyo mid laga raaxaysanahayo. Labadaas mid ka mid ahaad noqonaysaa, waana xaqiiqo adoo ina hebel hebel ah, labadaas midaad noqonaysaa. In lagaa raaxaysto oo muddadku kaa nastaan oo xooluhu kaa raaxaystaan oo geeduhu kaa ducaystaan oo yidhaahdaan ilaahay baa naga waday, ilaahay baa naga waday, oo xayawaanku yidhaa ilaahay baa naga waday, oo muslimiintu yidhaahdaan ilaahay baa naga waday, oo lagaa nasto oo adiguna naarta aad ku hoyatid. Wa imaa inaad noqotid mid adduunyada dhibaatadeedii ka raaxaysta, daalkeedii iyo noogeedii iyo jiradeedii iyo walwalkeedii iyo fakhrigeedii aad ka nasatid oo raxmadda ilaahay aad dabaalatid. Muhimadda gaayada ugu weyn oo aan u soconno raadinaynaa oo taqwadu ay ku geynaysaa waa inaad janno ilaahay ku guulaysatid, naar ilaahayna ka badbaado. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya thumma nunajji aladiina ataqaw wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya nas'alu allaha salaam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.